راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحان هلكن uga tacsiyeynaa jaamac Cabdiweli Sayid oo xalay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Laascaanood Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo eheladiisii iyo qaraabadiisiina waxa hore u dhintay oo magaalada dhexdeeda loogu dilay isaga iyo kuwa lamid ah oo nooca loo dilay haba yaraatee magaalada dadka lagu dilo lama soo qabto waxaad aragtaa in dad burburinayo oo ay rabto inay tacabkii qasaariyaan laga soo shaqeeyay culimada iyo waxgarad ka shaqeeyeen ninkan xalay dilka geystay marxuumka uu waxba kula hayn dilay waxaanu ugu baaqaynaa in gacmaha afarta gacmood iyo ilkaha la isugu geeyo in la soo qabto oo xaq la mariyo isaga iyo kuwii ka horeeyana muxuu ahaa magaalada dhexdeeda dilka fawaaxishka ah mageynada bilmageeyada dilay in muxuu ahaa iyaga la soo qabto geeri igaga xumi ma jirto ninka iyo ninkii ka horeeyay labada nin ee isku xigay ee la dilay geeri ka xun anigu ma soo joogin labadan reer waa lagu daalay culimadii baa ku daashay maamulkii baa ku daalay waxgaradkii oo dhan baa ku daalay waxaad moodaan inayan dhigana lahayn indhana lahayn waa laba reer weligay dhulbahanta oo sidana weligay uma soo joogin laba reer oo saasa baraagahoodii isxigaan aqaladoodii isxigto meel adhigu wada daaqaya iyo geelo oo haddana ay xuquri isu haystaan anigu uma soo joogin haddana waxaan leeyahay anigu waxaan odhan lahaa wixii wax dila ee dambe culimada iyo dadkoo dhammi ha habaaro reerka uu ka dhashay sidayn samay dambe u soo qaadin hadday nimanka kanu sida tan ku wadaan oo nabadgelyada ku soo celin waayeen labadaa reer wayn gacan kulul lagu qabtaa oo Soomaali oo dhammi isugu tagtaa waray indho iyo dhigaba waad leedihiin iyo garaad iyo caqliba ah waray nabadgelyada meesheedii ku soo celiya war nabadgelyo haddii la waayo nolol ma joogto oo maanta aynu dhibaataysanahay oo sida tan nahay yaad sidan yeelaysaane berri haddii roob da'ana saa yeelaysaan waray nabadgelyada ha la ilaaliyo nabadgelyada ha lagu soo celiyo oo culimada dhageysta oo wax badan baa culimadu idinku daashay oo maamulku idinku daalay nimanka tafaraaruqa ka wada dhulbahante dhexdiisa tafaraaruqa ka wada waray anigu waxaan odhan lahaa dhulbahante uma baahna tafaraaruq kana hebela iyo kana qola hebla iyo kana reer hawda iyo kana reer nugaaleeda looma baahna dhulbahante waa mid xoogan